Ethiopia way wada hadlaysaa. Sidee u wada hadlaysaa? Maxayna ka wada hadlaysaa? Ajendayaasha ay ka wada hadlayso sidee ku yimaadeen yaasa keenay? Dowladda Abiy Ahmed miyay saameyn ku leedahay wada hadalka Soomaalidase maxaa kaga aadan wada hadalkan? Dhammaan weydiimahan ayaynu falkinaynaa si qoto dheerna u faahfaahinaynaa. Ku dhagaysamaan xalan oo ka fayow caadifad dhalanteeda ah iyo qab aan jirin oo ka qaawan tahay. Waxaan hay Axmed Awga halkanina waa JTN soo dhawaada jaalayaal. Irigali muuqaalka like dheh lana wadaag saaxiibadaada haddii aadan hadda ka hor nala jooginna subscribe dheh channelkeena YouTube ka mid noqo kumanaanka nagu xidhan. Maxay ka wada hadlaysaa Ethiopia? Ethiopia markeeda horeba wada hadal ayay ku wada joogtaa. Maaha markii ugu horeysay wada hadlayso, laakiin waa markii ugu horeysay ee dhammaan Ethiopiaanku ay u dhan yihiin wada hadalka. dalweyne ka kooban quruumo iyo qoomiyado boqol ku dhow oo mid waliba afkeedu, diinteedu, dhulkeedu iyo dhaqankeedu gaar u yahay ayaan hadda ka hor helin fursad ay dhammaantood ku wada hadlaan oo kaga arrinsadaan sideen u wada leenahay dalka. marba koox qoomiyado yar ah ayaa isbidaysay awoodda oo albaabo xidhan ku wada hadlaysay inta kale Ethiopiaankana u arkaysay inay iyaga uun maamulaan. 1991 ayaa ugu dambeysay oo Ethiopia dastuurka isku maamusho samaysatay. xilligaasi waxa qolal cidla hoosta ka soo xidhay afar qowmiyadood oo kaliya isku arkayay in ay dalka kale yihiin qowmiyadaha kale. EPRDF ayayna ku midaysnaa isbahaysigaasi. tan iyo kolkaas ilaa maanta waxa jira gocashooyin, tabashooyin, aragti iyo qorshayaal qowmiyad walba gaarkeeda iyo danaheeda ku ahaa. 2018 isbedel siyaasi ah ayaa dhashay. xukunkana waxa yimi Abiy Ahmed oo ku hubaysan aragti ka duwan midii Ethiopiadu ku soo caanamaashay maadaama uu ahaa sargaal sare oo si dhow la socday geediga dawladnimada dalka iyo siyaasadda lagu hagayo. waxaana u muuqatay oon ay Ethiopiaanku u qabaan inay ku noolaadaan Ethiopia la wada leeyahay. kolkaasna waxa uu jeeb kala soo baxay aragtidiisii iyo siyaasadihiisii uu ku hubaysnaa oo ay ugu horeyso aragtida Madamar oo macnaheedu yahay wada jirka jiil ilaa jiil. waxa uuna banaanka keenay qorshe hiimaankiisa ka guuxaya oo ahaa si ay Ethiopiaanku ugu wada qancaan lahaanshaha qaranka qolo walibana dhankeeda u xoojiso inay qasab tahay inay iskugu yimaadaan wada hadal ay u dhan yihiin dhammaantoodna kaga tashadaan ayahooda. sidee ayuu ku bilaabmay geediga wada hadalku? 2013 ayaa la aasaasay guddiga qabanqaabin ee wada hadalka qaranka, waxaana gudoomiye looga dhigay Ambassador Maxamuud Dirir oo ka mid ah rugcadaaga siyaasiyiinta Soomaalida. guddigii wuu howlgalay waxaana shaqada laga bilaabay in deegaan walba iyo qoomiyad walba loo diro fariin ah inay miiska soo saaraan ajendayaashooda ama doodaha ay qabaan soona dirsadaan ergooyin miiska wada hadalka ka soo jeedisa ajendaha, aragtiyaha iyo qorshayaasha qoomiyadaas. sidoo kale ka dooda ama iska difaaca wixii qorshe ama ajenda ay qoomiyad kala qabta ah ee ka hor imaanaya danaha qoomiyadaas. dhammaan qoomiyadihii iyo deegaanadu waxay celiyeen oo miiska geeyeen qoomiyad walba aftidii iyo qorshaheedii oo buug ah. dhammaan xisbiyada siyaasadda iyo dawladda lafteeda ayaa loo bandhigay inay gudbistaan ajendayaashooda iyo qorshayaashooda siyaasiga ah ee masiirka dalka ay ka damacsan yihiin. dhammaan qolo waliba ajendaheedii oo buug ah ayay gudbisay. kolkaas ayay guddigii wada hadal ku qabteen shaqo kale oo waxay saareen khubaro iyo xeeldheerayaal isha soo mariya dhammaan ajendayaashii iyo qorshayaashii Ethiopiaanku si gaargaar ah looga soo ururiyay. kolkii la isku wada eegay dhammaan ajendayaashii dabayaaqadii June 2026 ayay guddiga wada hadalka qaran shaaciyeen 8 ajende oo ah nuxurka ka dhashay dhammaan ajendayaashii dalka laga soo ururiyay kolkii la isku soo wada xooriyay. waxayna kala yihiin 8daas ajende ee ku soo ururay wada hadalka qaran oo si aad u fahantana qodobadani waa kuwa laga doodayo ergooyinkuna isla rogrogayaan dabadeedna ka soo saarayaan go'aan loo dhan yahay. waa dhismaha dalka, waxaana ku hoos jira oo ka farcamaya arrimaha jiritaanka, taariikhda, arrimaha wada jirka, luuqadaha, dhaqanka iyo goobaha taariikhiga ah. qaab dhismeedka dawladda oo ay ka farcamayaan xanaanka siyaasadda, matalaadda siyaasadda, nooca qaab dhismeedka dawladda, qodobka ay ka tashiga dastuur ku jira 39aad, muddada ay xilka haynayaan madaxda deegaanada iyo federaalka, muddo xileedka oo la xadido, xidhiidhka ka dhaxeeya federaalka iyo deegaanada, khayraadka dalka qaabka loo qaybsanayo,
dhismaha kililada cusub, dhismaha baarlamanka oo looga jeeda qaybsiga kuraasta. 3 waa magaalooyinka federaalka ee Diridhaba iyo Addis Ababa oo ay ka farcamayaan xidhiidhka Addis Ababa iyo maamulka Oromiya ay yeelanayaan magaalada xarunta u noqonaysa dalka. maamulka Diridhaba qaab dhismeedkiisa xidhiidhka Diridhaba maamulada Soomaalida iyo Oromada ay la yeelanayso. 4 waa arrimaha diimaha oo ay ka farcamayaan ilaalinta miisaanka qodobka dastuurka ee dhigaya kala saaridda diimaha iyo dawladda madax bannaanida diimaha. 5 waa sareynta sharciga iyo dhismaha hay'adaha dawliga ah oo ay ka farcamayaan ilaalinta xuquuqul insaanka, ilaalinta dadka soo barakaca, qurba joogta iyo arrimahooda, hay'adaha cadaaladda iyo amniga. 6 waa arrimaha dhaqaale iyo bulsho oo ay ka farcamayaan arrimaha haweenka, lahaanshaha dhulka, tirakoobka, xuquuqaha shaqaalaha, arrimaha xoolo-dhaqatada iyo beeralayda. 7 waa musuqa iyo maamul xumada oo ay ka farcamayaan ka hortagga musuqmaasuqa, adeeg dadweyne oo cadaalad ah, shaqaalaysiin cadaalad oo tayo ku dhisan. 8 waa kan ugu dambeeya waa dhismaha amniga ka farcamayaan qaabka isku dhacyada loo xallin karo, kooxaha hubaysan ama qoriga qaata waxa laga yeelayo iyo arrimaha cafiska. saamaynta iyo doorka ay dawladdu ku leedahay wada hadalkan qaran. xukuumadda Abiy Ahmed waxa uu furan ay ku leedahay wada hadalkan hal albaab ama hal door kaasoo ah inay hirgeliso qodobada ka soo baxa wada hadalka ay isku raacaan ergooyinka. macnaha waa inay dawladdu ay dib u dhisto Ethiopia la isku wada raacsan yahay, lana wada leeyahay oo raalli la iskaga wada yahay, cid walibana ka dhex muuqato. waxaana ugu horeeya oo asaas u ah wax ka beddelka dastuurka dalka iyo dawladnimada oo lagu salaynayo natiijada wada hadalka qaran. Soomaalida maxaa kaga aadan wada hadalkan Ethiopia? Soomaalidu waxay ka mid tahay qoomiyadaha ugu waaweyn Ethiopia, sida qoomiyada iyo deegaan kasta oo kale. dhankooda waxa la ururiyay aftida dadweynaha iyo axsaabta siyaasadda, waxaana la isla qaadaa dhigay waxa dan u ah dadka Soomaaliyeed, xuquuqaha ka maqan ay raadinayaan, waxa dan u ah diintooda, sharaftooda, dhulkooda iyo saameyntooda siyaasadda Ethiopia. Somali Agenda oo buug lagu soo koobay ayaa sidaas loogu gudbiyay guddiga wada hadalka qaran. isla 8 ajandana inta ugu badan waxay dabaqayaan ajandaha Soomaalidu gudbisteen. sidaas oo kalena Soomaalida waxay uga qaybgalayeen wada hadalkan ergo muddo dheer la soo xulayay, lana tababarayay oo la fahamsiiyay sida ay dadkooda ugu matali lahaayeen miiska Ethiopia ku wada hadlayso masiirka dalkan ay kaga doodayso. tan macnaheedu waxa weeye si loo dhiso Ethiopia ka qurux badan mid la yaqaano oo loo dhan yahay. albaabka miiska wada hadalka Ethiopia dhammaan Ethiopiaanka ayuu u furan yahay, cidnana lama faquuqayo. cidii iyadu isla hadhaysa ama danteeda ka gaabinaysa iyada iyo waayaheeda weeyaan iyo nasiibkeeda. adiga muuqan daawanaya danta Soomaalidu sidee lagu raadin karaa ma kala tagsanaan iyo reehebelaysiga mise midnimo qowmi ah.